qaar ka mid ah dadka barakacayaasha ee waxyeeladu ay ka soo gaadhay rabshadihii 2007 ka dhacay wadankani Kenya ayaa dawladda Kenya waxa ay ka codsadeen in magdhow la siiyo sida warbixinta warkan inoogu diyaariyay stuudiyaha Nairobi wariyahana Abdullahi Ahmed Ali. Dhibanayaashan ayaa waxay dawladda Kenya u jeediyeen codsi ah in la siiyo magdhow ku aadan dhibkii ka soo gaaray rabshadihii wadankani Kenya ka dhacay sanadii 2007. ugu yaraan 6,000 oo qof oo ka soo jeeda deegaanka Siaya ayaa waxay sheegeen haddii aan la siinin magdhow inaysan u codeyn doonin xildhibaanada ka soo baxaya deegaanada ay ku nool yihiin. dadkan dhibanayaasha ayaa waxay sidoo kale wadaan qorshe ah in aan dib loo soo dooranin xildhibaanada hadda waqtigooda oo sii dhamaanayo ee wadankani Kenya. Maurice Obondo oo ah gudoomiyaha kooxdan ayaa waxa uu sheegay in 8 sano ay ka soo wareegatay waqtigii rabshadaha ka dhashay doorashada Kenya ay ku barakaceen. gudoomiyaha ayaa waxa uu maamulka deegaanka Siaya ka codsaday in la dardar geliyo sharcigan si ay u helaan xuquuqda ay leeyihiin dadkii ku barakacay rabshadihii ka dhashay doorashadii dalka Kenya ka dhacday sanadii 2007. bilowgii sanadkan sii dhamaanayo ayay ahayd markii dawladda Kenya ay ugu tala gashay lacag dhan 1.4 bilyan oo shilinka Kenya dadkii ku barakacay gobolada kala duwan ee wadanka Kenya. Abdullahi Ahmed Ali, Telefishinka Somali Cable, Nairobi.